xogeyaha arrimaha carabta u qaabilsan xisbiga mucaaradka ee wadan iyo somaliland ayaa dhaliil u jeeday xukuumadda somaliland isagoo ku dhaliilay inay wax ka qaban weyday xukuumadda sicir bararka dadka saameynta ku yeeshay oo maalmihii u dambeeyey dadku si aaday uga qaylinayeen wariyaheena axmed zaki ayaa warkan ka soo diray magaalada hargeysa xogeyaha dowladda islaamka xisbiga wadani ambasador axmed aadan dagaal oo ku magac dheer axmed safiina ayaa eedeyma dusha uga hoyiyey xukuumadda axmed maxamed maxamuud silaanyo waxaanu sheegay ambasatorku inuu musuqmaasuq dul hoganayo wasaaradaha somalilan ambasador axmed safiina sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay baanka dhexe ee somalilan kaase uu ku tilmaamay inaanu lahayn awoodo uu ku maamulo sarifka lacagaha islamarkaasina wasaaradda maaliyaddu ay maroorsatay awoodihii baanka dhexe isagoo ambasador safiina arrimahaasi ka hadlaya ayaa uu yidhi xukuumaddeennan maanta talada dalka ku haysa gacanta waxay ku fashilantay sicir bararka dalka ka jira inay xakamayso inay muxuu ahaayey halkii ay dhibaatadu ka jirtay ay taabato iyadoo isku qaaday meel aanay run ahaantii sicir bararku ka imanin musuq maasuq run ahaantii hadheeyey oo xaddaaf ah oo cirka isku shareeray waxaad ka waraysaan golaheenna wasiirada tirada badan leh ee tiradooda run ahaantii aan la kala garanaynba kii wasiiraya kii shacababa aanad kala garanaynin oo markay bankiga dhexe doolarka ka qaadanayaan bankiga dhexe mushaharka ka qaadanayaan isla sariflayaal bankiga dhexe taagan doolar isla markiiba ka qaadanaya shilinka somalilan aanay gacantoodaba gelaynin corruptionkii oo cirkaa run ahaantii maraya dowladdeennani waxay ku fashilantay arrinka arrimaha noocaasa inay xakamayso halkii ay ahaydna u marto nebigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam idaa usnida almru ilaa kayri ahlihi fantadir saaca xukunka dalka dad aan ehel u ahayn gacanta markay ku dhigaan saacadda sug ayuu nebigu yidhi run ahaantii saacadda ku sigmayno arrinkana waa qalad waana ka hadlaynaa shirkadda dahabshiil iyo telesom ama adeega sad surfes iyo ii dahab ayay run ahaantii xukuumaddu dusha ka fuushay iyadoo ku tilmaamtay inay iyagu sicir bararka mas-uul ka yihiin shirkadahaas waa shirkado qaran waa shirkado shaqaalaha u shaqeeya iyo ummadda ku xidhan in ka badan afartan wasaaradood oo dalka ah shaqaalaha ka shaqeeya in ka badan baa ka shaqeysa ummaddan run ahaantii wax badan ayay usoo qabteen ay usoo tacaaleen dowladda inta jeeraysa matabixiyeen ama amaahiyeen lacag ama ay kala shaqeeyeen bankiga dhexe inay sicir bararka hoos u dhigaan tiradeedu aad bay u badan tahay oon anaguna goobjoog ka ahayn marar badan waxaan ka codsanaynaa qaraarkii ay qaadatay xukuumaddu ee ahaa adeega saad iyo ii dahab run ahaantii way ku fashilantay arrinkaas inay ka noqoto oo ay muxuu ahaaye dib uga noqoto waad ogeydeen 8-4 saacadood bay qabteen qaraar aad iyo aada u liita buu ahaa 8-4 saacadood ciddii qabatay waanay ku fashilmeen run ahaantii socon weydayna arrinkaasu sababtoo ah ina yaroo facebooka maqaal soo geliyo ka saar laleeyay maahe waa system dhan oo bangi oo millions dollar ay dhex taalo dhaqaalihii ummadda ee daafaha dunida kala joogo dhan ay u yaalaan ayay ahayd geesta kale ambasador axmed aadan dagaal axmed safiina waxa uu tacsiya u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay allaha u naxariistay guddoomiyihii sarifka lacagaha kaasi uu ku geeriyooday jeelka dhexe ee magaalada hargeysa waxaan halkan tacsi uga diraynaa haddaanu nahay xisbiga wadani guddoomiyihii sariiflayaasha ee ku geeriyooday saldhigga dhexe magaalada hargeysa cabdilaahi cali barre ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo dhammaan qoyskii qaraabadii ka baxay iyo sariflayaashii iyo qaranka jumhuuriyadda soomaalilanna waanu ka tacsiyeynaynaa axmed saki ibraahim maxamuud kalsan tv magaalada hargeysa